بسم الله الرحمن الرحيم وزيرك بيرها قدوميها قبلك أحمد دوقة مقال مدحظة قدومي كحجينك أمنك السياسة قدومي كحجينك أرمها بالشدة تليها عيدنك بوليسك قبلك بنادر دمان شعب وينها كنول مقالة مقدشو سوي مدي مناسبة دان آتك ووين تاسيو لغوينين ايو دريوك اي رالي اهان شاها سيدا عن لغوف رحسان هاينا لغوم بوچين ايو هشيسكي تاريخي اها اعان وضاقالي دولد دا اعان والعلاحان نهاي توركيا توركي قو دولد قديم اه او هشيس تاريخي اما حرير تاريخ وسوچيني مدبو قرنيالا كورو نغدح ايو waxay marar badan nala qaybsadeen dhibaato ay shacabkan ku nool magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan Soomaaliya ay la soo gudbinayeen oo ay ugu horeysay 19 markii adduunyadu ay ka qoosteen oo isaga iyo xaaskiisi iyo caruurtiisi iyo wasiiradiisi ay ku soo degeen magaalada madaxda kuna soo jeediyeen indhaha caalamka midna waa mid labaad oo taariikhi ah oo markii cadawga soo jireenka Itoobiya oo isku dayay inuu ka qaato qaybo ka mid ah dalkeena ee uu siri maanta Soomaaliya way kala qaybsan tahay way Italiya tahay sidaas darteed waxa ku soo maray fursad dahaba oo aad kaga faa'iideysanayso damacaagii qarniyaasa soo jiray ee ahaa inaad qabsato dhul Soomaali leedahay ma qabsan kartid mana qabsan doontid inta dadka Soomaalida ay jiraan oo nool yihiin saaxiibadoodna nool yihiin waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan oo runtii isagu ah halyeyga adna agtaagan annaga kaliya ma aha dowladaha Islaamka oo dhan agtaagan marka ay dhibaato qabsato waxaan u mahadcelinaynaa shacabka iyo dowladda waxaan u mahadcelinaynaa cid kasta oo agtaagan oo muxuu aha marka ay dhibaato la kulanto dadka Soomaaliyeed gacan u fidinaya Soomaalidu waxay ku maamahdaa walaal inuu macaan yahay ninkii madiyaba og hadaanu shalay madi ahayn maanta waxaanu haysanaa garab buuxa oo walaal oo na agtaagan oo nooga faa'iideynaya wixii ay adduunyadu ku heshiisay inaanay Soomaali la heshiisiin ee loo heshiiyo khayraadkeeda ee loo heshiiyo badaheeda in suu lagu aaso shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan maanta ugu bishaareynaynaa inay dadkeenii badbaaday inay dhulkeenii badbaaday in walaalii naga weyna wax walba nala agtaagan aan helnay Soomaaliya ha noolaato Soomaaliya ha noolaato Turkigu ha noolaato asalaamu calaykum.